دهبشيل دهبشيل جروب مراتو معاش مع ملواب المرنتي يقبل لنا ده سنة كل هذا كل يستديو طبعا إيه شركة دهبشيل جروب كقول إيش مع ملقارين نوعه ينضايون فريه سعيد كهذا هرين نقرأ قفك وجوه الرئي هنتي بابور كعصبة تيادة ليه هينضاي مع ملكم إن قصد إحدى قفة سنة كان لجوه بالمرنة يحج كي عمرها هدية يقبلي كم اللغة تقول إستياش روح الراعية ولا الكيد أبهد أما مسنين كذا sidoo kale macmiil ka mid noqon studio 10 ka dalxiisayaal iyo shirkadaha dahabshiil group iyadoo lagu dalxiiskeyn doono goobaha taariikhiga ah ee xeebaha dalkeena sida xeebta Ceelsheer xeebta Bulahaar xeebta dalxiiska damaashaadka ee Betelaale Berbera alleelaha dalxiis iyo dalbarashaba samtal ba sanadkan kuula diyaara ee hamoogaalin macmiil ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiirada Saacadeed iyo waliba sidoo kale lagu dalxiiskeyn doono goobaha taariikhiga ah الشيخ يدالو يقبها قديم كيك هي للأسكيل يبيا كرولا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم داود يا الملك استاذ شوكتان وعاد كسر دواتان مركلة يا برنامج كسمالو هذا هنو كلات كلاس عطان تلفشن هذا هون كيبل تي في ساب يا اريال وعاد برنامج كلام كحسونا ديو كل الدون انو مركاسي انو قلق ابقلان macaamiisha shirkadda isgaarsiinta ee Samtel sidoo kale barnaamijka waxaan ku casuunaa naga qayb kala qayb ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka waxaan barnaamijkan maanta dhamaantii martay noogu ardayda wax ka barta jaamacadda Gulis kuwaas oo barnaamijkan ka qayb geli doona dhamaantoodba meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka Kismaal kulanti wanaagsan ayaan daawadayna markale idinlay waxaan u yeeri doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka ka qayb geli doona tartamaha koowaad waxa uu noqon doonaa Yuusuf Maxamed Xasan Allah saabiya السلام عليكم يوسف محمود حسن عليكم السلام بشر كسو دو برامج كسمان هذه دوني يوسف انا تكملت ارديده حكبرت جامعه جلس يدو اسكع دومات وحمرتي نوغابا جامعه داس جلس ان لغا هو بخينا سا كلي دا ديغتو يا كا دغنت هي يو خا معلومات مو درك بسم الله الرحمن الرحيم سو وحن دغتا ان انجينيرين كا ان غران قيبتا تيليكومنيكيشن ما شاء الله وحن دغنا حافظه برك مدارس een qaybta isgaarsiinta ee engineer haddii ku jeclaatay in qaadato een hawshaas ama asalka waxaan ku jeclaaday horta sabab badan een koowaad horta qof walba hobi buu leeyahay wax jecel yahay inuu sabab barto kalena dad waxa weeyaan een yadoo tee dunidu ka hadan casriga ah iska wareegso isgaarsiinta halka lagu tii waxa kale een Yusuf barnaamijka haro dawasiyaga معلومات كيسنا هذا هذا بحسنا طالب شير إن أرتيد أقول سنا عاوين دونتو إيه مع ال إنجينير كنا بروفيسور محمد تابعين اللي شو جو عن بدون دينك إنجينير كنا تابع دوس وين عاوين دونا دينو بهنا لما نسوي طلب شير رقم ميدا أختيار طلب شير رقم ميدا من لباي نقطور دونا هذا شو النقاط هذا بسم الله نقول بلا بدونا مرايد خورت على يوسف سؤال كوبات وحين أرنسا بيش رمضان دلشديدا مؤمنين توي بيش رمضان دلشديدا مؤمنين توي با كفرحا تا كنحان شا كعرودان ح كمرودا اصغر شاشه اذا سكدوا با بين قناه صار كفرحا غير نقول بيش رمضان كفر انا لما كتورنيو بين ار سي اي كود من بين شاء الله bisha ramadaan dhalashadeeda muuminiintu way ku farxaan jawaabta su'aasha sayn wadeeg doona jawaabta su'aashu na sidaas ayay sax ku tahay su'aasha labaad waxaan oranaysaa qaarada adduunka ugu yari waa ba afrika ta yurub cha australia ha asia so australia chaabeen ja Australia ina laba ka tuni duunina narsi Australia sanadii Australia qaarada adduunka ugu yari waa ja Australia jawaabta su'aashaas ay in wadeegi doona jawaabta su'aashuna sidaas ayay sax ku tahay ya Yusuf waxaan soo gaarnay saddex su'aash saddexaad waxay oranaysaa noolaha kaliya ee dhabarka u jiifsada waa noolaha kaliya ee dhabarka u jiifsada Muuse xiraawa ba wiisha ta maroodiga cha gariga ha dadka
حق او دكاس حق او دكا انا لبكت وليد وين وين ناس دكا امرودي يكون قولست دكا نارني انا قلت حق او دكا ين وديق دونا جوابت السؤال شنو سداسي اي صح كذا يوسف محمد واحد مرنا افر سؤال افراد وحين ورنسا وقل و وقل و بقرب ت فضت ضروره جاء هيغو ح بولامو تا او وقل وقل فوري فضت ضروره تا او فضت ضروره وقل و ت فضت ضروره جوابت سؤالها ساين وديق دونا جوابت سؤالنا سداسي اي صح كتاي شنبه سو غادني سؤال شناد وحين ورسا خيرك كليجي ميل دجن وحليرا خيرك كليجي ميل دجن وحليرا با قويسس تا سولاني جا خل خل حا تشيس بسم الله تشيس بنو صاحب صاحب حا حا و تشيس انا لبقى توني دوني نارسي تاس من دين تشيس حا و تشيس ايين وديقي دونا جوابت سؤال شنا شدا شايي صح كتاي يوسف كلا بركي واكي سوق دبني ولي لا بدد وين وين ارسنال لبك تورنا وين ارسنال ادو حسنو ليح با سو غاني سؤال اللي حاد وحين ورنسا نوعيه ده جيله وحا كميد اه نوعيه ده جيله وحا كميد اه با غودير تا شقار جا مسال ح كرو غودير بكنا سو با با اه غودير غودير انا لبك توني دوني وين وين ارسنال قودر كازم نوعيه ده جيله وحا كميد اه با قودر جوابت السؤال شاسي ايين وديق دونا جوابت السؤال شنا سداسي ايي صح كتاي ليش بقى كداد بس كفي عاد تضمن سو قاعد ورنك وين وحا ليرا ورنك وين وحا ليرا با فوتو تا مغلي جا كال ح ايبو اساو جا او كال جا او كال ina laba ka tooniyo dadweynayna wadi waayna arsay kaalkaas waranka way waxa la yiraahdaa ja kaal wad ku adka sarsa ja oo kaala in wadeegi doona jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay wadi yusuf sideed baa soo gaad inaan cidna la tashan su'aashu sideedad waxay noqonaysa ashaabigi abu ayyub al ansari waxa uu ku aasan yahay ashaabigi abu ayyub al ansari waxa uu ku aasan yahay ba dimisho تا استانبول جا بغداد حا جدة هذا تدوينة سعودي تدوينة أو قلت لك هذا نبعنا وهذا انت صور لنا سوسع نيلة سداد عدنا ومعنا بحرنا لي يوسف وانا ميال حساسية لا بشرنا لا بكر تونية مركانو نوكي نرسين اعد وقفر سلا مركان قفك هو بوا كريم وقعان تاو تاقم سؤال شنو واحد دورنا سعود سؤال شنو واحد دورنا سعود أصحابي أبو أيوب الأنصاري وحوكوا أسيا هي دمشق إسطنبول بغداد شد إم سقف أيالة وحوكوا أسيا ب دمشق إم سقف أيالة ت وحوكوا أسيا هي إسطنبول إم سقف أيالة ش وحوكوا أسيا هي بغداد إم سقف أيالة ح وحوكوا أسيا هي جدة أسكسون قدنا يوسف إسطنبول عصام badi dadkaasi waxay nagu yiraahdeen waxa uu ku aasan yahay ta oo ah Istanbul maal professor Mahmoud Jamac diinkiini waxaan ugu yiraahdaa Istanbul sadex qof ka midna waxaan ugu yiraahdeen waa Dimashq goon ka seenay Istanbul been azawraan Istanbul baan furaan hadayna qaldan inagu markii kowaad u baahnaa ila sideed soo soconay waxaan ka yeelay markaan soo galay iyo iyaga markii hore ino sheegay tan qaldan ma saxay hadayna saxana waa ها اما سي اصحابي ابو ايوب الانصاري waxa uu ku aasan yahay ta Istanbul jawaabta su'aashaasi ay in wadeegi doona jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay abu masin sagaal baan soo gaarnay su'aasha sagaalad waxa ina oranaysa ciidamadii midowgii sofiyeti waxa loo oran jiray ciidamadii midowgii sofiyeti waxa loo oran jiray ba ciidamada cagaaran ta ciidamada cad جاء عيدا مدى مدو حا عيدا مدى عص
sagaalban marna hal mar balacagtiina way arsan hal maro dadweyne kalena wayna arsan tahay hal mar inaan laba ka tuurnaana wayna arsan tahay ciidamada cagaarana ba oo ciidamada cagaarana ciidamadii midowgii soofiyeeti waxaa la oran jiray ba ciidamada cagaaran go-aankaaga u dambeeya meel xasaasiyada marna fursado badanna wayna haysanaa dadkan dhibina soo mar labaad ku noqonaa macal diinkeena waagaag meel xasaasiyanu marna runtii sagaal baan marna hal mar unbaa lacagtiina ugu hadhay aada ugu fiirsada hal qofna aada ciddi hubtaa un gacantaa u taagto su-aashu waxayd odhanaysaa ciidamadii midowda soofiyeeti waxaa la odhan jiray ciidamada cagaaran ciidamada cad ciidamada madow ciidamada cas imise qof ayaale waa ba waxa weeye ciidamada cagaaran imise qof ayaale waa ta waxaa la odhan jiray ciidamada cad imise qof ayaale waa ja waxaa la odhan jiray ciidamada madow imise qof ayaale waa xa waxaa la odhan jiray ciidamada cas badi waa kaalamsan xaasidnimona kama waxaa sidaa qaldina meel xasaasina way taagay markaa yuusuf isku daaysa laakiin ilaa lix qof oo hablo ku jiraan baynagu yidhi waa xa oo waxa weeye ciidamada cas asaankaasama casaan bay noqonaa qalad bay noqondaama sax bay noqondaa ciidamadii midowgii soofiyeeti waxaa la oran jiray dadweynaha weydiinay ilaa lix qof baa nagu yidhi waa xa waa ciidamada cas aniga iyo yuusufna waan ku raacnay waan ku raacnay waa ku raacnay jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay yuusuf toban baan soo gaadhnay su-aashani waa 400,000 oo shilinka soomaaliyana waa halkaynu usoo soconnay laba jeer oo inaan min laba ka tuurnaano waynu arsayn su-aashuna waxayna odhanaysaa dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday ba 400 sannadood ta 420 sannadood ja 440 sannadood xa 460 sannadood labaan iga saarabsaa laba ka mida ayaynu ka saari doonaa waxaa isku soo hadhay ba 400 sannadood iyo xa waa 460 sannadood xa oo 460 sannadooda 400,000 weye meel xasaasiyanu marna dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday xa 460 sannadood boqolka sannadooda dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday ba 400 sannadood oo 450,000 oo shilinka somalilana meel xasaasiya way xasaasi dhaaftay laakiin laba jeer ayaynu isticmaalo aynu haysano laba ka mid aynu ka tuurnay markaa 400,000 iyo 460 unba inoo yaala go-aanka gaar marka boqol iyo lixdan dagaalkii dhex maray faransiiska iyo ingiriiska waxa uu socday xa 460 sannadood oo 450,000 oo shilinka somalilan go-aanka gaar yuusuf dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiiska waxa uu socday xa 460 sannadood go-aankaaga u dambeeya waa 450,000 oo shilinka somalilan dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday 400 sannadood dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday 400 sannadood qalad ama sax sax ama qalad qalad ama sax sax ama qalad waa 450,000 oo shilinka somalilan dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday codka kor u qaad yuusuf ba oo 400 sannadooda sax ama qalad qalad ama sax su-aashani waa 450,000 oo shilinka somalilana waxaynu odhanaysaa dagaalkii dhex maray ingiriiska iyo faransiisku waxa uu socday 400 sannadood jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay
يوسف ما لك بينك شيء لكن وان كسر صار نادم قام لا سعد الله قرا يوسف يوسف محمود يوسف محمود حسين هذه هذا لقصة عبية هذه هذا مفضوم بلينا يا حبيبنا كلها هاي إن أربعين يقول السيو تام عدى بقى مركي كويس صفر لسه تبين مالك عسى قارنو نقول مال حساسية قارنا إن إن السيو ذا نسي إن كنا نقول عنك هذه قاس كله أصلاً هو السيو ذا نعرف السيو ذا هذه هذا لقصة عبية يوسف محمود حسين السيو ذا أبوانكي عبد إيدان وحو كتر سنة حسبي يدي قبني مدونك أبوان عبد إيدان وحو كتر سنة حسبي يدي قبني مدونك حسبي با NUF تا SNL جا USB حا مدنا أبساو NUF بلا NUF إن الله بكتو نحل من بين عرسل أسوان آه كواتك سنة سابق الله بك سابق الله بك ميدا أين غطوري دورنا NUF NUF أبوانك عبد إذا وحاو كتر سنة حسبي يدي قمني مدونك NUF جوابت السؤال شاسيين وذيك دورنا جوابت السؤال شنا سيدا سيئي صح قطعي يوسف سؤال شاء الله بيتمنى دو حين ونسا وحسو كي يكا سيحيو سور سور ودو أريباله وحسو كي يكا سيحيو سور ودو أريباله وحتريي بحراق أوغاز تا قمام برحم جا عبد الجهير حا عمر أستراليا عمر أستراليا وحسو كي يكا سيحيو سور دو أريبالي حقو عمر أستراليا هاي أبساو عبد الجهير جاءو عبد الجهير وحسو كي يكا سيحيو سور دو أريبالي جاءو عبد الجهير وحسو كي يكا سيحيو سور دو أريبالي جاء عبد الجهير جوابت السؤال شاسي عين وذيك دونا جوابت السؤال شنا سيدا سي عين غلط كنت هاي راقه وقاس ميرونا سمع سوق عني هذه هذا بقص عبية دوما سبحي معميل كمي نقص صدح دقفة السنة كان لغو أبال ميرونا يحج كي عمرها هدية يقبري كمي نقطة قولة استياشر وحا الراعية ولا الكيد أبهيد أما مسنين كيده tartamaha labaad ee barnaamijka ayaan u yeeri doonaa isla ardayda wax ka barta jaamacadda Goolis waxa weeye Khadar Cilmi Hussein Khadar Cilmi Hussein la saaxiib Assalaamu alaykum Khadar Cilmi Hussein Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh Ku soo dhawo barnaamijka Kasbaal ee wan dhawey Khadar ardayda jaamacadda Goolis ba martin noogu ahaayo in aad digtid jaamacadaasi waa gartay ee kuniida digtid iyo naga digtid بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحنا هاي أرضي دكتور جامعة دوليس وحن برتا إنجنيرين قارهان سيفل إنجنيرين بعاني فكر سيفل إنجنيرين بعاني مركان ده كان قرنين سيفل إنجنيرين كويس شرح نو حن نقول سرعة قوم كذا بس سيفل إنجنيرين وحوي يعني وحو كتح لقى اسمها ودوين كيد بس كا وح كستو اسمه كتح لقى سيد ودوين كهوية بالبلادن قريها guri oodan dismoona oodan ha ku jalaatay magaalada dismoona qaatay waxa ku jalaaday horta markii aan ka baxay from forka waxaan ku jalaaday horta dadalku seedu tahay kasoo noqday dagaalada Soomaaliye dagaaladii dadku lahayeen marka sidaa dirtay dalku wuxuu baahan yahay dib u xoogle saasan ku doortay aniga oo ku fiicnaa wali baa in xagaayeen Khadar Cilmi Hussein imiga dilay raahdo wuxuu sharaxay doorashadii golaha deegaanka ka dibna maayay magaalada ka noqday aqoontiisuna waa dhismayaashii waxa soo dhay meelahaad wax ka bedel leedahay go'aan soo lahayd shaqada kowaad ku darso qorsha gaaban ugu horeeyay marka ugu horeysa hadii aan
xaggaan waan isku yaro wanaagsanaybe waxaa jira meelo fara badan oo xaafado fara badan oo aan meel laga gelaa jirin baa jirta oo loo oo jecel waxaan u jeedaa wadooyinka in ilaa laga dhigo 8 meter si ay baabuurtu u gasho marka ay xafladaha oo kale aroosyada oo kale qofka xaafadaha ay geeri ka jiraan oo kale meelaan loo marin baa jirta qaarkoodna dhagxaan bay sordhigaan darteed waxaan wax ka bedeli lahaa xaafad kaste waxaan u samayn lahaa meel loo maro anagoo isticmaalayna ardayda jaamacadda iyo macallimiintu laba jeer oo kamid ah laba ka tuuri doonaa dadkaadan bismillaah su'aashu koobaad waxayna oranaysaa magaalada cadani waxay ku taalaa dalka ba yaman ta suudaan ja suuriya xa masar waa ba oo yaman yaman weyn ba oo yamana inaa laba ka tuurnayo tan waa yaman weyn ba oo yamana magaalada cadani waxay ku taalaa dalka yaman jawaabta su-aashaasi ayaynu udeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa Soomaaliland waxay ku taalaa ba indiya ooshinka ta webiga niilka ja badda cas xa badda baasifiga waa jaad oo badda casa ja oo badda casa inaa laba ka tuurnayo dudweynaarsija oo badda casa ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay saddex baa soo gaanay fadal su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa nebigii xabsiga iyo boqortooyada isku soo maray waa ba nuux calayhi salaam ta ciise calayhi salaam ja yuusuf calayhi salaam xa yuusuf calayhi salaam waa xa oo nebi yuusuf calayhi salaam xa oo nebi yuusuf calayhi salaam inaa laba ka tuunay dooni weli waana arsiyxa oo nebiyullaahi yuusuf ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar baan soo gaarnay su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa kaynta iyo banku halka ay iska soo galaan waxaa la yidhaa kaynta iyo banku halka ay iska soo galaan waxaa la yidhaa ba afmeer ta idhan ja ay xa saw bismillah waxa weeyaan waa ta oo idhana ta oo idhana inaad laba ka tunid dunyanaarsi ta oo idhana gameesha wada aragta idhan ta oo idhana ayaynu wadeegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay shan baan soo gaarnay su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa ba sanaag ta sool ja togdheer xa awdal xoog weynta maynaan noqotamanaynaan ciyaarin laga yaaba inaad ardayda ka dhexirna qaar ciyaarinciyaaraha waan kala aqaanaa laakiin xoog weyntaasi way igu yara suntay marka su-aasha dadweynaha waa agaag shan baan maranaa aniga iyo khadar annagoon cidna u baahanin weli oo runtii intaasoo dhan soo soconay su-aashuna waxay idoo odhanaysaa ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa sanaag sool togdheer awdal imise qof ayaale waxaa laga ciyaaraa ba sanaag imise qof ayaale ta waxaa laga ciyaaraa sool imise qof ayaale ja waxaa laga ciyaaraa togdheer imise qof ayaale xa waxaa laga ciyaaraa awdal aniga wada aamusan xaasidnimona kama aha intay garanayeen bay dhaaftay laakiin fursada inaan hara inaan laba ka tuurno ayaa inoo hasa baadoo sanaaga gudaysanaysa ba oo sanaaga shan baan maranaa meel xasaasiyana waan soo gaano laba ka mida inaan ka tuurno iska sii hubino maadaama inaga aamusan sanaagtaasagudaysanba oo sanaaga ku adlaysa ciyaarta xoog weyn waxaa laga ciyaaraa ba sanaag ku adkaysa dadweynuhu waxay naga aamuseen inagu loona dhiibanay inaan laba kasii tuurnaano madaxna arsa wey
laba kamida ka tuur laba kamida ayaa su'aalaha ka tuuri doona sanag waa ku deesay marba raaci gaarnay sanag waa soo saaray ta oo soola iyo xa oo awdal soola baan qisay soola ta oo soola ciyaarta xogweyn waxa laga ciyaaraa ta sool iyo xa oo awdal murayda koorta leeg qada cilm soola baan qisay ta oo soola iyo xa oo awdal soo saaray soola baan qisay soola baan qisay ciyaarta xogweyn waxa laga ciyaaraa dadweynuhu waa naga aamuseen laba kamid aan ka sii tuurnay sool iyo awdal baa soo saaray sool baan qaaday ta oo soola ayaynu markaa si wada eegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay awdal baa laga ciyaaray aad iyo aada nagu sacbiyaa dumaasanta sidoo kale macmiil ka mid noqon studio tobanka dalxiisayaala iyo shirkadaha dahab shiil group iyadoo lagu dalxiisgeyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeenna sida xeebta ceelsheekh xeebta bulaxaar xeebta dalxiiska damaashaadka ee betalaale berbera alaylaha dalxiis iyo dalbarashaba somtalba sanadkan kuula diyaara ee hamogaanin macmiil ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiirada sacadadiin iyo weliba sidoo kale lagu dalxiisgeyn doono goobaha taariikhiga sheekh iyo daalo iyo goobaha qadiimka ee ku yaala laaskeel iyo biyo kulle markaaga daawada ee kulanti wanaagsan weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka kismaal waxaa barnaamijka aan u yeeli doonaa martida barnaamijka waxa uu noqon doonaa abwaan xigmaawi abwaan xigmaawi ala soo dhaweeya aad iyo aadna lagu sacadiyo asalaamu calaykum macalin maxamed xuseen jaamac xigmaawi waalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu macalin xigmaawi kusoo dhawo barnaamijka smaal in fara badan baad nagala qayb gashay runtii aadna waqtiga qaalin kaga mahadnaa inaad nagala qayb gasho macalin xigmaawi barnaamijkan waa daawataa soo maaha aad iyo aad baan daawadaa intiisana usocdeen way naga daawanayn intiisana waana ka qayb qaadanayo halkan waan kula jooga abdicasmaalo dadka qaar kasmaal bay kuu yaqaanaan qaar xasaasi bay kuu yaqaanaan xasaasiya intaaba waan joogay marka af soomaaliga hadduu hurday barnaamijkan kasmaal wuu soo fadhiisiyey hadduu fadhiyeyna wuu sara joojiyey hadduu sara joogayna wuu dhaqaajiyey waayo dadki imka dhaqankii ku noqonayaad arkaysaa facebookii badnaaya lagu foorray inaa wada foorreen ablihii baa gabaydii ku weydiinay kore maamadaas maxay ahayd waa shaqal kumay lahayn deegaanka roolaandu ahaa iminka way soo tooseen adduunyadan fartaa lagu wado ee lagu falaadayo ee faceka laga wada socdo iyo faiberki iyo mailka ee foomamka whatsappkiyo iimada u fayshan ee farriimaha gudhacan cabdirasaaq oo laysu fidinayo feralkii ilaahay iyo sunnihii laga fogaanayo anigaa usoo fiirsaday oo daban ku fognaayo waxaa loo fakaray inay sunnaha kaga fogaadaan ee sawirkaaga naa sawirkaaga faysaan hadhigin waaba foolxume waaba foolxume ee naciima ah soo furan dhib buu fooda ku hayaa in fahansiin suleekhana indhuhu yay falaagsaminaba runtii waxaan waa tale aada u fiican weeye ayo macalin baa tahay runtii luqadda soomaaliga ka dhiga oo hawlo fara badan baa had iyo jeer kobcintiisa iyo inaad waxaas ogaanaa ka samayso aad baan kaaga maalcelinaa macalin oo aad aiyodaqtanaa wa xiisada haa marka iminka waxa ka mid a waxyaabaha dhibta igu badan waa nigi ka sheekeyn jiray mar in aniga dhowrje laygu ganaaxayba haye iskuulka nuuruddiin oo kale oo laygu yiri wax dhafoor xiran iyo wax surwaal dhuubari toona yuu geli iyo inaan afka baytaraab soo marsatay toona waa libis malaataraabaan moodayay in cabdinaasir dheeg ciise imika waa salaamayaa jarmal ku jooga maamuluhu igu qabsaday mid baa dhaafay aad mudo daxarasaab kuri tan layrku ay ka dul taagan tahay surwaalkuku kaa mara dabeetana waxaan ku yiri waa markii igu dhibta badnay wii gabaygana waxa kaa keenaya cara iyo waxbuwaarun war xigmaawumeeye waa kano haku yaa geliye kan galaasku sii fadhiya meeshana waa dabaq haa yaa kulisiida dhaqan xaa kale iska rogaa marka ora keliga lay dirayo dee waa aniga ku yidhi aniga kan maan sii dayn hadda ayaa sii daayin intii galaaska uu jooga timiyaanaasiro dhibtaa igaga daran dheelka aan qaba ee dhirtaa ooyday maantay timihii dhinaca xiraan ee dhinacyada sidii loo jartayna dhuumashaan ahayaa anagoo dhafoorkii sariyo
madaxeena hore inoo la sida ka faarsan way surwaalkii lacagaha dhubeen baan dhowr jeedna waxaa kaa codsaday inayna dhaafaan ama waxbay dhigtaan fulxibay nala dhex joogaan maxaa nagaga sii dhowraysaa wayna dhibayaan sidii ay dhashay miyihiin iga soo dheegay wixii ay dhibaanna anaa lay hor dhigayaae marka miyaa ku tolay caawana ma curiyana warbaa ilaa baxay xariyadka kugu bahayan cidina dhaadayni caruurtii haweenka fusuqa lagu cayuuqayo carabyada la daawanahaye lagugu cawreeyey kutubyada istaraldooriye naarta ka cabaaya ee anaa qoon caadiliya diintu celinayni isyaanka aanada baahay iyo camalka shaydaanka ee carabiya sidii labada daan laysu celinayo iyo ciyaarta lagu waashay baa la cajabayaa sanda laxumaad maqlaysaa masaale matayish ilaa seerada kusoo dhacay real madrid iyo ciyaarta lagu waashay baa la cajabayaa waxaa soo cawaasitisi iyo cimiladaa suusan ajirka afkanigale baa igaga cil weyn afkii aan ku gabayrayna yaro hindiyada qaaban baa ku hadlaysa ajirka afkanigala igaga cil weyne cilmigii ilaaha maanta wuu xilay codkiisii xataa ogiyana waaqa waxa caawa iga keenay ee cudurka dhigayna waa hindaha caynka loo jaray haydigee dhalaanka ka cel la ysku cuna duubay foolxumada caamka u dhacday in cidina dhaadaynin ciilkaamigoodii baa sidii ceelka buuxsamaye iyaba waa cibaare maxaa looga waana caamadii iyo dhalaan waxaa ku ciira caqlinimu ku wen yahay sidaa uga ciseeyeen codkii muhanad iyo caasibay ka cukanaadeene casharada tafsiirka iyo sunnahaba kuma caweeyaane cadaabaha naloo sheegayana kama cabsoodaane balcawaankan eeg balcawaankan eeg daawashada lagu calaameeyey eegaya u in badan waa anigii daydaya waa anigii kuulahaa in badan baa deedaye muraayadda halka laga gala ma garanaysa tvga muraayadda halka dadka filinka daawanaya iyo caas iyo ciyaaran iswar dadkan cid waxu sheekelayayba dad wanaagsane muraayadda seed soo gashaa qaar ba suuqay ku tilmaado tan waaweyne laamiyada ku taallay gore tana la galaa muud marka in badan baa deedaye maraa miya ku jira horta iminka maantan ku dhex jiraa wayn gaadhe maya halkita halkii ciyaara laga daawan jira kuma jiro adabawayna fadhinaaku qufuli haddaba marka afkii baa ila hadlay cabdirasaaq iyo dadku wuxuu yihi afkii baa calaacalay kolku dabeeciddiisii ceel dheer guntiis buu galiyo meel cidheeriya cabashuu usoo qoray dalkii curandadiisii kuwa khayrka caabinahaya ku ictikaafaya wadaadada ka caankaa dalkii iyo calanka soomaali abwaanadii cibaarada ku qabay curunta suugaanta codkaygaa ugee buu yidhahay usoo celin codka madanka loo soo diro caabiyaa tahay ceebtii iyo makan foolxumada dib uga soo caagtay ee calanka ii taagtay baa ku cumaamaday adigaa bulshada kaa calmaday caawa ii timid culimada dareen kali waacigaha celceliyeen cabqariga aftaaniyuu cera culus ha dhiibeen allaamka iyo fuqahadu naxwaha u cudbixiyeen daawihii culaa ha u shubeen gaab caweysiyey wuxuu yihi codcod iyo haddaa subag ha cunaha dhaafaayey oo ay caqliyahanadii martidu ku caqli jeefaysay oo odayna badda caynaanay iyo culustu sheegaysay oo aan cuddoona wax badan waan cabdaaduqay inta lay cabtoobsaday ayaa laycu waabsaday afan caday lahayn buu faraasigu calaashaa sidii madag cuf loo waayay baan sii carjabayaa caaq baa isugu ka hariya colagyo shaydaan hindi baan caankoodii galiya caamadii yarwey fariintaadu inkaa soo daraya magdi cadaawaa haddaan layga dhicinay aan tabiyeynaya colaadaan gaboobayni baynoo calaamada waxaan idhi codkayga muddaan kugu cigaalla muddaan ciilanaayo muddaan kugu cayuuqna hurda muddaan ka caago muddaan ceyska daayaca cadceedda iyo suudiga muddaan lacaan tabiyaysnaayo codsigaba sidaan kaaga qoray caadilkaa garab sidii curaadna dhalay waxaan intaan ku celcelinaay waxaan labada fiidcood marhore soo cagigi waaye inaan gaalo kaa celiyo oon kaala cararaa haddaa si caawi sharaf ku ogahay kuma canaadeen cerdigaaga mu dhaawacin caada qaatooye cidna kuguma tuuray raggii ku cadgoyn jiray golihii iyo carwadii allahay lama cindeeyeene turki kaama ceeshay sidii cuudka kuu dhaqaya cilmaaniga la dursaday dhagaha kuma cafuufeene xandhadiiyo midkaaguna sidii calal ma duumeene cabaasiinta kugu hoobataa dheehii kaa cunayaba haddii maanta aad xeraysan tahay cayn kalaa xigiye uqaal iyo abwaaniye rag baa ku cumaamaday waxba ay caloolyeen intan ciiro kicinaayo ha calool xumaan eebbahay baa ku caawinaya baa wuxuu yidhi cabdirashaaq oo madeen cabashadiisii waa neefkii cadale xoolahaba waa lagala caagaa indaa lagaga oodaa inta lacagaha duubtaane waxaa ciriqa lagu beerayaa caydigii kacaye caruurteena fido sidii looga celin waayo waxaan idhi carfoon oo kutaa ku calaamaday cilmigii caqiida aan lahayn malaha ciilbeel talana waxay akrantaa markay caama talaysaa cadaaladii camka naga gashiyo meel cidheeriye haddii laga cadceysho dulbiga layska celinaayo oo loo cuskado maamulka cududa loo siiyey ma calool adeegana waa ka cabsan lahayeen daraciisadaan baa jiro haamaha u cula caynaanka kii qaban lahaabaa ciddooda ahi cadowgii walaalkaa ku jira maa layska caabiyey haddadaan yaray maa dhibiyo cirir ku saarnaa ishirin sabaabii hadda lacaga cagaysaa hadda cadowgii kugu geysan jira ciil istabayaae
ونضوم مركي لو تشمي عضي فوريني بحي عماسيرت هو بدأي هني عبتما ياهي مركي عاسي ليكو سومت لي ايان عيد هوس من ايامي ناقل تبرك اللقو حبي ومركي نيرو عاسي ونجيركو هذا الشب إلا بقفوا ميشي تقول ولي يدي مجعلي واحدة غن باستي لو واحدة غن كلاي مركا فريق دير بوي صوفا فريق دير هاور انت عاسي نسو قادي intaas waxaan ugu tahay inuu soo gaaro ha in kala barashada kale ka smaal bama soo faray suugay man doona insha Allah insha Allah aad iyo aad lagu saabiya aad iyo aad dahab shiil group murato maash macmil waabal marintii ugu ballaarnayd ee sanadka 2018 iyo shirkada dahab shiil group ku guuleysay macmil gaari nooca Hyundai oo furihiisa Saciid kaaga horeeyay noqono qofka ugu horeeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Kulanti wanaagsan ayaan daawadeen markii aad ilaahay wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ismaal waxaan u yeeli doonaa oo marti noogu ahaa jaamacadda Gulistar tamaa saddexaadna waxaan noqon doonaa Mustafa Cabdi Dirir Mustafa Cabdi Dirir loo saabiyo. Assalamu alaykum Mustafa Cabdi Dirir. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhow barnaamijka Ismaal. Aad baan u dhowahay. Mustafa waxaad ka mid ah ardayda ee jaamacadda Gulis kulliyada engineerka digta Soomaa. Naam ha. Inta asxaabtaadii hore soo martay. Halka aad degantay warbixiniga si. Waxaan deganahay degmada Xadagax si xafada Sinaay. Sinaay. En barnaamijka hore daawadsiye. Si fiican waan baan soo. Si fiican daawadsi. Halku jaclaatay inaad baratida engineerka iyo Ismaal ay hawla. Wallahi aad isoo qabaleen kara hawlo badan baa jira. Marka kulli horta yaraantaydi hoobkaygu ahaa waxaad u jeclaa waxaan inaan isku noqdo deema kana waxaan ognahay bay inuu deeyo wadanka si horumarayo horumarka wadanka waxa qayb qaata waxa isku dhisayaasha taa jeeri ka waxaan ka Mustafa Cali Hassan taa inay laba jeer ina caawin doonaan macallin Maxamed Jaamac ee diinkeen iyo dadweynaha kale ee la jooga ee laba jeer aad ka dhana laba ka tuuri doono bismillaah waxa ku bilaabi doona su'aasha koobaad waxaan oranaysaa TB af Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa team bay ama team bay af Soomaali waxa lagu yiraahdaa ba qaaxo ta duumo cha chadeeco ha dhamaad alsaqo wa baad wa qaaxo baad wa qaaxo jawaabta su'aashaasi ayeen wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay laba ayay mustaqbal su'aasha labaad waxaan oranaysaa saddex nin oo nin waalan sidaa wa saddex nin oo nin waalan sidaa wa ba saddex dadar ee dadiga ta saddex qof cha saddex gaari ha saddex xarig way hay in su'aashu sax noqono saddex dadar ba waa saddex dadar saddex dadar ee dadiga saddex dadar ee dadiga waa saddex nin oo saddex nin oo nin waala sida ina arag bad laani ka waalna dadiga ku noqonayaa magaalada oo dadu waa adis dumid ka dadar goos waxa dhacay ah waxaan ka saddex nin oo nin waalan sidaa waa ba saddex dadar ee dhariga jawaabta su'aashaasi ayaan wadeegi doonaa jawaabta su'aashu sidaasi ayay sax ku tahay abada waa soo saar saddex weyn nin su'aashu saddexaad waxaan oranaysaa caasimadda ugu weyn Afrika waa caasimadda ugu weyn Afrika waa ba Khartoum ta Qaahira cha Addis Ababa ha Hargeysa caasimadda ugu weyn Afrika ana laba ka tooniin dooyina ina arsay in caasimadda waxaan doonaa baa waxaan doonaa iyo Khartoum ba oo Khartoum caasimadda ugu weyn Afrika waa ba Khartoum Hargeysa ku qoran tahay soo Qaahirana ku qoran tahay oo Masar Addis Ababa Ethiopia ku qoran tahay Khartoum waa Sudan waan ka gudbinayaa ina laba ka tooniyo dooyina waa ina arsay laba kamida meega Khartoum iyo Qaahira labadaas ayuu ma qatar laga saar laba kamida ayaynu ka saari doona Khartoum wayna deesay waxa isku soo haray ta Khartoum yahay bi sorto wasraa ta oo Qaahira iyo ja Addis Ababa soo saar oo Qaahira ta oo Qaahira ta oo Qaahira ta oo Qaahira ayin wadeegi doona jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay afar su'aasha afraad waxaan oranaysaa qofkii ugu horeeyay ee gaal ah ee lagu dilo dagaalkii Badar wuxuu ahaa qofkii ugu horeeyay ee gaal ah ee lagu dilo dagaalkii Badar wuxuu ahaa ba Abu Lahab ta Al Aswad bin Abdul Asad ja
أبو جهل ح مدنا إن وشاب على نايا أبو جهل شا أو أبو جهل قفي وجري قاله إل وجود دلة دجال كي بدر وحوها شا أبو جهل إن على بكرة تورنيو تدويني ما ينعرف أبو الله مهين لكن الأسود ابن عبد الأسد يا أبو جهل الله ضاصا يدرس كده الأسود ابن عبد الأسد. قفكي وجوري قاله اللي ودي له دجال كي بدر وحوها تا الأسود ابن عبد الأسد. قاضي ساس. والله والله سكر الحساب. إيه. أبو جهل يا الأسود ابن عبد الأسد. وركعت ترى سفرت السنة هذا على الأسود ابن عبد الأسد. تا الأسود ابن عبد الأسد. الأسود بن عبد الأسد أين وذيك دونا جوابت السؤال شنا سلا سايي صح كتاي أبو شعر قرد بلد لو تقال كي لتبيع عمكيس وكان يقول حمسة سؤال حمسة سؤال سؤال شنا سؤال شنا وحين عنا سؤال قيلوا مركة وشوكسدو قيلوا مركة وشوكسدو با والا كبال قادا ta wala qala cha wala ga gura ha wala xareeya marka geedo marka uu joogsado ariga joogsado waxna wana saaba wala kabal qaada ba wala kabal qaada ina laba ka turno ay noo arsan hal mar ila jeedo dweeyso ar bala dekhle wax ka dheer wadana mar ya ka dheer mooyta ah bala sitana ila laba geelo marka uu joogsado ba wala kabal qaada jawaabta su'aasha asay in wadeegi doona jawaabta su'aashu ma sidaas ayay sax ku tahay lix ma soo gaarnay su'aasha li haad waxa loo saar gabanyadaydi geel ma layna giira xuntay gabanadaydi geel ma layna giira xuntay maahmaahna waxa yiri ba gorayo ta waraabe cha diin ha shabeel gabanadaydi geel ma layna giira xuntay raayo diin shabeel meelo ka mid ah shisaba laba sheer oo dadweyne ay noorsan oo warwari meeno iyo hal mar aan laba ka turna gabanadaydi geel ma layna giira xuntay waxaan baa umkayga nabaa gorayo gabanadaydi geel ma layna giira xuntay ba oo goraya marka hadii xayawaankan ma hadlaan laakiin dhabarkeenu waa mal dahara aya mal daneesha waxa waraabo kale iyo shabeelo kale dibla gabanadooda gabanada xurta mid rama labada de goraya marka goraya diinun baa waxa wada geel de goraya geel ma layn kartaa ama cun kartaa laakiin waxa laga hadlayaa soo qabana waa dhali ya wana leba chara laba kamideena ka tuuniyo dweynina wayna arsi ay baa san qasas gabanadaydi geel ma layna giira cuntay ba oo goraya ya laba ka tuuniyo dweynina arsi lix baa barnaamij xasaasi ah numero arsa ma taag badas in kuyna ba oo qasasan fursado badan baa ino arsa xagga dabaal suuga ha hadaynu kacnaa hadayn ka naga dhamaade aan khana wa waxa ka dhigay shay jira ma jira ah qowd kisan ha ma bala sanana gabanadaydi geel ma layna giira cuntay maahmaahda waxa yiri ba gorayo jawaabta su'aashaasi ayay wadeegi doonaa jawaabta su'aashuna sidaas ayay qalad ku tahay shabeel dayri bila aad iyo aad lagu saaxiibay inaan sida soo gaarnay aad ma sanahay aad ma ku saaxiibay kulanti wanaagsan daawadeer waxaanu yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka kamid ah ardayda jaamacadda Golis waa Mawlid Yuusuf Cali Mawlid Yuusuf Cali loo saabiya Assalaamu alaykum Mawlid Yuusuf Cali wa alaykum assalaam ku soo dhawow barnaamijka Ismaax waan ku dhawaa Mawlid waxaad warbixiniga saa ardayda jaamacadda Golis taay waa iska cadda kulliyada dhigatay iyo
بسم الله waxaan dhigtaa kuliyada xanaanada xoola jaamacadda gulis waxaan deganahay xafada calaamadaha ma sha Allah barnaamijkeena daawadteenka aad iyo aad waxa qaadatay xanaanada xoolaha xoolahan waa ognayn in laf dhabarteeni dhaqaale yihiin sax ha ku jeclaateen aad baratid xanaanaynta xoolaha iyo dhaqaaleynta sidaas sheegta horta waa laf dhabartii amba dhaqaale wadanka oo dhan sidaas ay tahay haddana daryeel badan ma haystaan sidaas darteed way fiican tahay in dhakhaatiir badan la helo xanaanada xoolaha marka xoolaha iyo noloshooda iyo xanaanadooda waa cilmi fara badan weeye insha allah marka dadkii miyiga joogana aad bay ugu baahan yihiin marka hadhow sawir ka war hayn doontaa insha allah waxaad waxaa sunataa laba jeer inaan laba ka tuuri doono laba jeerna duwin dhacayn doonaa adiga waad kaadan sax bismillah waan ku bilaabi doonaa xoolo dhaqatada dhanna waa ku taageersantay maanta su-aasha kuwaad waxay raadisa xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa xayawaanka dhashiisa daymada ku koriyaa waa ba maska ta diinka ja raha xa abgurida yani macnaha markaa uu dhalo wax kale u qaban maayo waa eegaya waa diinka ta oo diinka marka dada barashada xoolaha xayawaankan qaar baa soo gelay dhotaad baranaysaa samaha cilmiga saxmarka waa sidee malaanikan de mawlid xayawaanka dhan baa garanay laakiin ta oo diinka baynu eegi doonaa jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha labaad waxayna odhanaysaa kambala waa caasimada dalka kambala waa caasimada dalka ba eritrea ta suudaan ja libiya xa uganda bismillah waa xa oo uganda xa oo uganda inaa laba ka turiya dunida raasin saxla waa iska fudda kambala waa caasimada dalka uganda jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay waa sax jawaabtaas ilaa kambala saxabka laga garaya aqlada waxba kuma baahnin qaar badan oo kambala inaga daawina jooga saddex su-aasha saddexaad waxay noonaysaa labadii nebi ee aan guursanini waa labadii nebi ee aan guursani waa ba ibraahim iyo muuse ta ismaaciil iyo moxamed ja ciise iyo yaxya xa yuusuf iyo yacquub dadweynaha waa hagaag inaad na caawisaan baan doonayaa su-aashan aad naga caawisaan su-aashu waxay doodhanaysaa labadii nebi ee aan guursan ama xaasaskooda de qur-aanku inooga warramin waxa weeye ba ibraahim iyo muuse calayhi salaam ta ismaaciil iyo moxamed sala allahu calayhi wasalam ja ciise iyo yaxye calayhi salaam xa yuusuf iyo yacquub calayhi salaam imise qof ayaale waa ba waa ibraahim iyo muuse imise qof ayaale waa ta waa ismaaciil iyo moxamed imise qof ayaale waa ja ciise iyo yaxye imise qof ayaale waa xa yuusuf iyo yacquub hasusoo noqona badi dadkaasi waxay nagu dhahayen waa nabiyullaahi ciisa iyo yaxye sax way ku raacin way ku raacin haddayna qaldaanna waa labadii nebi ee aan guursan ama qur-aanku xaasaskooda inooga warramini waa ja ciise iyo yaxya jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha afaraad waxay noonaysaa markaan guriga galaba waxaan arkaa aabbahay oo hooyaday cunaahaya marka aan guriga galaba waxaan arkaa aabbahay oo hooyaday cunaahaya waa ba musbaarka iyo jiingadda ta kabadhka iyo katabaanka ja tibta iyo mooyaha xa udubka iyo dhigta bismillah waa udubka iyo dhigta xa oo ah udubka iyo dhigta laba ka tuniya dadweynena inaa arsay waxaa looga jeedaa talo macnaha waxa looga jeeda un hooyo aabba cunaas hayaa ma jiraane inay dhigtii udubka ishayaan marka
labadaas isku maran. Marka aan guri galaba waxaan arkaa aabahay oo hooyaday cunaa haya waxa udubka iyo dhigta. Jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Guri galaba waa aqal Soomaaliga dee. Su'aasha sharaad. Heeryada awrka hayinka ah la saaro waxa ka mid ah. Heeryada awrka hayinka ah la saaro waxa ka mid ah. Ba abjadka. Ta hararka. Ja holholka. Ha shiraaqa. Bismillah. En. Wa ba'da. Abjadka. Ba o abjadka. Ya laba ka tuurno laba jeer hal dadweynaha ay raars. May taasin ku eeyo. Bidaa hubta. Heeriyada awrka hayinka ah la saaro waxa ka mid ah ba abjadka. Kuwaas kisaasa. Ha. Ba oo abjadka ayaan wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix waa soo gaarnay Mawlid. Su'aasha lixaad waxay noosaa. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaad tiri. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaad tiri. Ba Cali Nuur. Ta qamaan. Ja timcade. Ha hadraawi. Bal laba ka tuur. Laba ka mid ah ayaan ka tuuri doonaa. Inan buu ku sarayaa waa laga yaabu leeyahay ku wareegtaa suuragala. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waxaa isku soo haray ja timcade iyo ha hadraawi. Hadraawi ha. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga guuray? Ha abwaan hadraawi. Maxamed Ibraahim Ursame hadraawi iyo Sultan Maxamed Timcade isku soo haray. Hadraawigaas ha oo hadraawi. Dadweynaha ma sii weydiinaa deena qaar maqlay baa laga yaabaa in ku jiraan. Meel xasaasi un maranna. Caadi bal ku ay. Haddii qaar maqlayna ka dhexlaa suulagala. Laga yaabaa laakiin saasaan badinayaan. Saasaan badinaysa. Marka annaga hubno iska deenaayo mise waxaan leenaa bal maadeen meel u raaci karaan oo hadlaabeen oo kala. Balladu tan nagu raayaana way fiican leedahay laakiin bal ku dhex. Hadraawigaada. Hadraawigaada. Xaqo hadraawiga ku asaas. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga seexday? Waa xaqo hadraawiga. Xaqo hadraawiga markaasi wadaagi doon. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii lagu hadlay? Waa ka nimaadnaa timcadaa nimaad. Ha timcadaa kale. Sudan Maxamed Timcade oo jaan nimaad. Ha. Kuwaad ka sanaa. Kuwaad ka sanaa. Go'aanka ugu dambe. Go'aanka ugu dambe. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene maxaa faras magaalaha ku dhigay fiidkii laga guuray? Ja oo timcada ayaan wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan siganay. Todoba soo gaarnay. Muraayada koorta ha leeg. Xayawaanka isaga oo socda dhalaawa. Xayawaanka isaga oo socda dhalaawa. Ba geliga. Ta libaaxa. Ja riyaha. Ha ayaxa. Shaqadaadii bay gaadhay soo ma aqoontaad waxaan weyno maxaa baranna laba ka mid a ayaan ka tuuri doona. Xayawaanka isagoo socda dhalaa waa ba geriga iyo xa ayaxa. Waa ba oo geriga. Ba oo geriga. Inaan dadweynaha la sii kaashanaan ama ima banaan. Maya laba isku soo hadhay oo ayo xunuma socda u duula. Geriga. Xayawaanka isagoo socda dhalaa waa ba oo geriga. Jawaabta su'aashaasi ayaan wadaagi doonaa jawaabta su'aashuna sidaasi ayay sax ku tahay.
su'aasha sideedaad waxay odhanaysaa dadka gaalada ah ee diinta islaamka barta waxaa loo yaqaanaa ba cilmaaniyiin, ta dulmariyiin, ja mulxidiin, xa mustashriqiin. Bal dadweynaa u dhuf waagaag inaad caawisaan baan doonnaa. Waxaanu marannaa sideed su'aasha sideedaadna waxay odhanaysaa dadka gaalada ah ee diinta islaamka barta waxaa loo yaqaanaa ba cilmaaniyiinta dulmariyiin ja mulxidiin xa mustashriqiin. Imise qof ayaa le waa ba wax weeye cilmaaniyiin, imise qof ayaa le waa ta wax weeyaan dulmariyiin, imise qof ayaa le waa ja wax weeyaan mulxidiin, imise qof ayaa le waa xa wax loo yaqaanaa mustashriqiin. dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa xa wax weyaan mustashriqiin, hal qofna waxay nagu yidhi wax weeyaan mulxidiin. Inta badan bay ku raacnaa go-aanka inaga iskale xaadaasan qaadan dayna qaldaana waa mahadsan dayna saxaana labadaba xa waa mustashriqiina ayaan wadaagi doonaa dadweynaha weydiinay. Dadweynuhuna waa xa bay nagu yidhaahdeen anigii mawliid yuusufna waan ku raacnaa waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad waxay odhanaysaa rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey ba xasan qowdha, ta saahid qamaan, ja faarax nuur, xa xasan ganay. Waxaa tiriyey ta oo saahid qamaana rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey ta saahid qaba. Inaa laba tuulaano naga dhammaadeen, dadweynena way naga dhammaadeen. Laakiin maskaxdeenna dhammaan ba jeedasaahid qamaan ba kadhigan. Ta oo saahid qamaana, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi gobaygan waxaa tiriyey ta saahid qamaan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. 10 ayaynu soo gaadhnay su-aasha 10aad. Waa 400,000 oo shilinka Soomaaliyeed waxayna odhanaysaa faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ba baxdow, ta baxaali, ja dawli, xa caymad. Su-aashani waa 400,000 oo shilling Soomaaliland. Waa xa oo caymada faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan xa caymad. Muraayada ka hortaale 400,000 oo shilling Soomaaliland. Meel xasaasiyan mamanaa dadweynena way naga dhammaadeen. Inaa laba ka tuulaano naga dhammaadeen. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa la yidhaahdaa xa caymad. Waa 400,000 oo shilinka Soomaaliland. Maskaxdaada tuuji haddayna xitaa lacagta qaadan meel wanaagsan baa soo gaan. Horta aad ma ku gaanbadeyna lacagta muhiim maaha, laakiin aqoonta inaan intaasoo dhan soo kobcino ayaa muhiim. Ja oo dawliya, faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ja dawli. Go-aankaaga u dambeeya dawligaasaa ku deena. Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa ja oo dawliya. Ku adkaysan san su-aashan waa 400,000 oo shilinka Soomaaliland. Meel xasaasiya ayaa soo gaadhnay. Su-aashu waxay odhanaysaa faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaan ja dawli. Go-aankaaga u dambeeya dawligaasantadawliga. Su-aashani waa 400,000 oo shilinka Soomaaliland. Waxayna odhanaysaa faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa ja dawli. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Faraska aan muddo badan la fuulin waxaa loo yaqaanaa codkaa kor qaad. Go-aanka mudabaysna ka gaadhay dawli.
شاه أو الدولية غلط أما صح صح أما غلط سؤال شنو أفر بقول يكنسل فرس كان مدبدا لفورين وحلو يقان جاء دولي جوابت السؤال شنو السلاة سيأيي غلط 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 كنت هاي بحدوية آجي أنا نبوس عبيب منه نسمت وقعني آجي أنا نبوس waagaag daawada kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale dabcan waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaasha ka qayb galay barnaamijka ee ardayda jaamacadda Guris ku jiray intii guuleysatay iyo rag aan meelaha xasaasiga 10 ka bas la soo gaarnay inta idinkana meel kasta oo ka daawan sanad iyo adban mahadcelinayaa hadda waxay soo gaadhay waqtigii xafiisadeena goobina shaqada guriyeena meheradaha baabuurta dhexdooda wadooyinka meel kasta oo naga daawan sanbad dabcan aan weydiinta isoo weydiin shineed walcinta ku soo sameyn doontaan inta aanu gudbin weydiintan aad u ciinta ku soo sameyn doontaan waxaan eegi doonaa dadkii ku guuleystay weydiimi hore ka soo jawaabay waxaan u yeeli doonaa ninka magaciisu yahay maxamed abdullahi dalmar oo lambarkiisu uu yahay 4 6 4 4 2 1 1 8 1 maxamed aad lagu saaxiibay jiska ee la soo السلام عليكم محمد عبد الله ود مهتمتها عبد الرشيد كسو دو صاحب رمشي ودو محمد كلنتي وناغسن ابن مشي غايب قشد اد بكم هذا علينا رتي ان ويدين بك سو جوابت هي ان اختي اي بلا وانت بيها اختي ان احدثت الافك باي هي ان عاشا بنابوركي لغا سميهي الهي ايات القران كا كسو دجيه سوره النور 19 كا ايات لو غو بريليهي marka sanadka ay ahayd hijriyada ay taas ka soo jawaabay marka waxa ay ahayd sanadkii lixaad duunada u tiray badan baa runtii ka soo jawaabay asay ashaad aan ku safar kale waxaan nasiibaad ugu yaraatay inaad noqotid waad baa kugu hambalayna in haddii barnaamijka daawadid yeen kale adiga aad baan u daawadaayo su'aasha sagaalad marka la galayo ayuun baa la yiraahdaa in adresaar tii dhiga lacagta iyo waayo halka dhigaya moodi marka kulay barnaamijkan asaliyan asalkiisa horana Allah yarhamee nin proven kula hayo dadkii bilaabay kamid ah maxamed maxamuud kastan kastan inta badan waxa uu soo diyaariyo u qor jiray oo isagana ilaahay aan uga baryanay in maxamed qayb kala aha waxaanan yar moodaa marka la yar sheegayo dhinaca barnaamijku tadawur iyo horumar uu sameeyay halkuu maanta taagan yahay iyo sida uu yahay maalin kastana lama dhaafa saacad aan siiya oo laakiin waxaan yar jeclaadaa inta badan in dhinaca diiniga loo yar badiyo haddana markaad yar aragtid qofkii iyo diinigii yar garan waayay waad ka yar naxaysaayo deeqiyankeenii baan aad yar dareemayn inuu xoog aanu yar badnayn marka su'aalaha dhab su'aalo waxa jira muxuu ahaa inta badan aan inaad manhajkana daanugu intii aan maraha wax dhiganayay aanan ku soo arag ba jira oo tan meerisiyada inta ay yihiin iyo inta ay yihiin taasoo kale marka de aan u malaynayo anigu waxaan u malaynayaa standard 8K waxaan ahaa ardaydii ugu horeeyay ka qayb galay kadiskii ilaa iyo waqtiga aan de ahaa ardayga 2003 aan ka baxay maan arag sidana kala uguma dhigan laakiin waa suurtagal manhajka inay ku jirto ama manhajkan cusub iyada laftigeeda sharaxaad baa yar baahantay inay sharaxaad baa baahanyahay qofkii inuu fahmo inshaalla iyo dadkan inay la socdaan qiyamka hadba waa tala fiican runtii bal bedel bayn ku casuumi doonaa kanka xigo hoojiskan iyo horiskan baynu yar sharaxi doonaa qaabka lagu garanayo qaabka iyo sida loo dhigayo ta kale ha iyadun dhinaca lacagta matalan oo kale marka dadka ha masar bay hal milyoon oo barnaamijkan daawan jiray buu ahaa George Qandaan oo ka sii deen jiray BBC-da exactly waana waxa la yiraahdo raidku oo deegaan wanaagsan waa asad qof leeyahay kaasoo kale de su'aalaha 15 su'aalood oo kale ayuu ka dhigayaa 6 su'aalood oo meel baa lagu xiraya 6 su'aalood oo meel baa lagu xiraya 10 kale ka dhigo 6 su'aalood oo xidho de haa iyo 10kii inaad xitaa 200 iyo 100 oo kale qofkii farmadnaan aanu ka bixin maashi
ولينا عرضي بقى وبدن أيه أيه ترى أوسع هذي قال هذي هذا ما سنت ترى هذا ما قاعد نضن إن شاء الله هذي هذا لو سعى حمد أقرب واحد كسيد ولا حمد هذي ده كقول سوي لاعب قاعد يروح صلاة فراشتي كلي همبليا كلها يورتا إنترنت كم هو فرنتها وين هو استعماله ده نايو ده نت حلو قرينا صحفتين نعمل كده شيء تايو ده كلي ها إن شاء الله markaa malaha isoo yar dhawaatid hadii aad hadalka yar bidisidaa ilaa dadka hadda hadalka bidisidee ma soo yar yahay xali dabcan hadii aad lagu saayay xali waagaag dawlad aad waxay soo gaadhay waqtiga aad isoo gudbin jirnay waydiinta aad warcelinta ku soo sameyn doontaan waydiinta aad warcelinta ku soo sameyn doontaan habeenkan caawa waxay noqon doontaa ee muraada ay hor yaalla waxay dooranaysaa shirki ugu horeeyay markii dalka la soo galay waxa uu ka dhacay shirki ugu horeeyay markii dalka la soo galay waxa uu ka dhacay ba برعو تا بربرا تا بورما حا لاس عانود مركز لان تقول عدين دورا شركي وقوه الرئيي مركي دالك اللا سوق غالي وحا وكاد عاي با برعو تا بربرا تا بورما حا لاس عانود وار عدين تساح دا وحا كسو تري دونتان لام مركز قابان اي سيديد لابا لابا سيديد لابا لابا ايال سوق ري دونتان با تا اچا كسحكو يا ايال فرينتا كسو تري دونتان ان شاء الله نحالك مانا مالمرين تيدقو قدوسين دونا ama meel kale aad joogtaan ayaa shirkada xaq ugu dhaw ka qaadan doontaan hadii aan goboladan nimaada barnaamijyada ugu talagalay idana isla gobolada ayaan ugu doosiin doona inta aan barnaamijkan ka xiga isla xilligan isla hadahan isla telefishinada uu idinka iman doono meel kasta oo joogtaan xaq ugu dhaw assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh rabbadan kareem